warahmatullaahi wabarakaatu ugu horreyn horta ilaahay caafimaad heligu gaarsiiyo sanadkan sanadkiisa kana barwaaqahayna siiyo waxaan la yar hadlayaa walaalkeena ilaahay mabaabajay oo aan doonayo inaan talo ku tarsado inkastoo kale lambar xikoos lagu soo qorayna aan idiiga jawaabin oo dhakhtarka ahaan iyo baxda caafimaadka waxaan kugula talin lahaa haddaad fiidiyowayga aragtid intaan lagu qalin koytoon bisha la gaadhayna waxaan rajayn inaan mar ismaqalno kadibna waxaan kula idinla wadaagayaa haddii ilaahay idmo markeena fiidiyogiisa daawana kadib maxaa uu baahan yahay iyo taladu uga baahan yahay xagga caafimaadka ahayd iyo xaaladiisa iyo qalliinkan uu gelayo waa mid maogtahay nooceeya intii maogtahay khibradaheeda ah iyo gacanqabadka uga baahan yahay maogtahay soomaali kulliinaku waa ninka youtuberka ah ilaahayd mama maalmahana kale qof kalama eego dabeecadihiisa ixtixtaa iyo waxyaalaha xitaa adugu haddaada taageersaneen laakiin waa marka la garab istaago qofka xaaladu doona waa ku sugnaado una ka duwan yahay dad badan oo baxayaa gaarka qaba waa nin faraxsan aan xaasidnahay noqdo dhaqan sida dadka qaarkood marka insha allahu tacaala bal horteena wada daawana fiidiyogaasi hadduu soo gaaro muuqaalkaygana koytooda bisha intaan la gaarin waxaan jeclaan lahaa telefoonka in laga qabto ama adiin soo wada xidhiidhno si aan bal talo ugu muhiimsan ku sii intaan koytoonka la gaarin soomaalida ana fariintaan u diriyana way dila wadaagi doona in wada daawana insha allahu tacaala Okay, doc. Thank you. Do not worry. You take some calcium or vitamin tablets. Okay, just you text me. And alhamdulillah, Rabbi Allah subhanahu wa taala, maadiskale, afaqin ilaha hayo. Badan isu duceeya arkay oo saddex ka badan gaarayaan dad kale isu duceena hadda way sii jiraan ilaahay horta qaar halin waa sii dhamaantiina dhexaadka faa'iidada uu leeyahay qofka caafimaadka qaba fahmi karo runtii isbitaalkaana ii keenay walaalkayga siya tawiid daalay walaalkayga amiin cannaamooda qurmadiyada qofaan maanta malaha ugu dambeen ilaahay wuxuu dhaktarka afkiiska keenay inaan rajo leeyahay jilibka uu dhammaaday meeshu uu ku wareegsanaan uu dhammaaday qorafka jilibka la bedelaa lacag $10,000 aan ku bixisa qaliinkayga 11 bisha aan dhaqalaa waxaan codsanayaa dhammaan inta ku xiran jeneraalkayga inay iisoo duceeyaan qofkii walaal ah oo qayb ka qaadan karo haba yaraatee wixii ay awooddiin markinta igu soo dirtaan lambar aan kugu soo qori doonaa siaad anigu ii caawisaan ayaa dhakhtarkan wuxuu dhaa anigu waa laabanaa intuusan laabanaa rabaa inaan ka faa'iidaysto ilaahay dadtiisa aan isugu gargaaro waxaan isugu gargaaro ilahay dadtiisa ka fiican malaa waxaan maanta baxsato beri ay kuu horeysaa tan aan hayo waa raajatadii tanna waa warqadii iskaanka shan laygu saaray natiijadeeda aad ay u fiican tahay baa kahor ma baahan dooni labada berbasa ku taqsina o dhaa maalinta ka dambeeya caadi u soconaysaa kobaha midda waxoo dhaha guudka ku dhegan waa laga fujinaa midna guudka ku dhiganaana intii xoolaa lugta ay kasoo qabsanayso guudkaas u soconaysaa ilaahay marka ilaahay kheyraha ka dhigo ilaahay caafimaadka noogu daro ilaahay gacantiisa daawaha igu daro rajada sida ilaahay ka dhigay farxaddeeda maanta lama soo koobi karo walaa farxadda teeda la imeeyey muuqalaadayaal waxaa idinku codsanaya ilaahay dadtiisa inaad igu gargaartaan igu kalmaysaan si socodkeeda dib ay igu soo laabato maxaa yeele jilibka uu dhammaaday intaan kabacdidan kusii socdan waxaa macquul anoo wadada maraayabo in ay hal mar rugtii iska dhacdaa macquula amaba ay dhimato inay dhimatana wax yaraa ka dhiman walaa dhaktarka inta si ka dhiman marka walaalayaal iisoo dadaala iisoo dadaala si qaliinkana nagu guulaysto dhaktarka maanta wallaahi billahi rajo fiican ugu geliyey rajo fiican ugu geliyey waxaa lagaa qaban karaa uu dhahay aadaan ugu farxay wallahi billahi wamaa sijiy wala ayaamin alxamdulilah horta maanta kuwaad ilaahay usugnaatay alxamdulilah mid xigto runtii saa malaynayna isay noqotay wallaahi waxa aad loogu farxo waayo natiijo fiicanaa meesha kasoo baxday waa jilibka meesha farkan keliya wax kaa gaahay sidoo kale in meel waxaa jirta isku haysta dhaawacanagaadhaawacantaha xanuunku xakeena wuxuu dhahay boogay noqotay meesha marka natiijo fiican waa alxamdulilah qaliinunu marayaa marka maantaan idin baahanahay maantaan garab idin kaga baahanahay hel iyo hoo iyo duco maanta idin kaga baahanahay kii aan wax ii awoodin ha ii soo duceeyo kii wax ii awoodana hal doolar baan ka dhigaa ha ii soo diro maanta maxaa yeele waddan dadow waan joogaa dad walaala garab igu siinayaan laakiin idinkan ii kaca hal qof oo walaal ah aa bixin kara haddii loo baahdo 10 qof oo walaal aa bixin kara haddii loo baahdo marka qof walba wuxuu awoodo qofaan cules saaraya ma jirto qofaan magacaawayna ma jirto walaalihiiga dhammaantiin waa idin wada baahanahay bacdiina u baahanahay garab istaagiina u baahanahay inaan ii imaadaana u baahanahay dadkii awoodo oo imaanka kuwa isliya laygu salaayaa istaalkan ay igu soo booqdaan qofka markuu bukaan yahay niyidda xanuunaa ka galaayo xanuunkaasoo lahaddo qof imaan waayo haddaad ii imaada xataa waxay u dhigan tahay aniga oo macnaha aad qayb ka qaatay caafimaadkayga aadan u salaamadiyay
waan dadka daawada ku soo xidhan baan ahaa, laakiin laga yaabo qofka inaad marmar arimihiisa iyo qofku moogta wuxuu aaminsan yahay raasan kara weyna, laakiin qofka markaa moogta caawisaa arintan uu kula wadaagi doona insha allahu tacaala. Talabaadna marka ilaahay qalinka kuu fududeeya mid kalena kugula talin lahay kula wadaagi, laakiin insha allah horta ka soo bax qalinkaas hawshaasa kuu soo dhammaato. Marka waxaan leeyahay saddexda qodobaan ka hadlay waxay tahay insha allah ku bishaareyso qalinkan horaa dad badan ku dhacay waad ku guuleysanaysaa, kuwa daran baa ku guuleystay. Waa intaan caafimaadka ku dhex jirnay aanu aragnay kuwaanu caawinay ama aan la shaqaynay ama aanu wax ka qayb qaadanayba. Talabaad ee kalena niyadaadii markaad aragtay dhakhtarka iyo markaan psycholojaanu firinayna aad wiilinkaaga aad buu fiican yahay inaad socotay, taana waxay ka qayb qaadanaysaa in qalinkaaga lagu guuleysto aad caadi noqotay qof niyadiisu saafi tahay. Dad badan oo xanuunsan oo halkan joogo yimi baad arkaysaan lagu guuleysan, waxyaalo badan baa moogta keenaya qofku niyadiisu hadday saafitay waad ku guuleysanaysaa, ilaahayna isku xig. Ta saddexaad ee kalena waxay tahay in soomaalidu meel walba ay joogaan baa caawiyaan ninkaa kule xaaska ah, dhibaatadaasina moogtahay haysata insha allahu tacaala. Muuqaalkiisana waa dibban haddana u wada daawan doona haddii ilaahay idmo. Marka insha allahu tacaala taana saasan ku leeyahay, waana kaa codsanayaa hadii muuqaalku soo gaaro baabaji insha allahu tacaala intaada qalinkaa gelin kuley waan soo wacay ama waan la soo hadlay ama waan soo karaa cilo markaas halka hoose hadda ku qoran, laakiin ma shaqaynayo markaa laygama jawaabin. I don't know, ila soo xiriir lambarkaygana ama emailkana waxaad ka heli kartaa youtubeka xagga hoose descriptionka waanka wasisad ka heli kartaa. Intaada qalinka markaa gelin insha allah wax ku anfaca inaynu markaa wadaarsadama doonay intaada qalinkaa gelin haddii lahaydma fariintaani gaarsiiya, haddii lahayd ilaahay caafimaadna kaa siiyo. Haddii markaa aynaan intaas helin insha allahu tacaala waad socon doontaa hagaagin waad heli doontaa. Aad iyo aad waad mahadsantihiin. Waa talo caafimaad oo idinka imanaysa walaal idin jecel oo ka mid ah baxada caafimaadka insha allahu tacaala. Weli waqti badan ma hayn inaan soo jawaabanno waqti doonayo kula wadaago, laakiin haddii yara ilaahay qadaray xataa sansi moogta ka yar fahaysa waqtigaasi aad iyo aad baad mahadsantaha ilaahay ku caafiyo idina garab istaagay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. God bless you. Okay, doc. Thank you. So not to worry. You take some calcium or vitamin tablets. Okay, just you text me. Alhamdulillah, Ilaahay subhanahu wa ta'ala mahadis kale. Caafimaadkan ilaahay ahaayo badanoo iisoo duceeya arkay oo saddex ka badan gaarayaan dad kaloo iisoo duceena hadaba sii jiraan ilaahay horta qaaraadiyoo sii dhammaantiina lixaadka faa'iidada uu leeyahay qofka caafimaadka qaba fahmi karo. Runtii isbitaalkan la ii keenay walaalkayga siya tuu ii dadaalay walaalkayga amiin cannaamooda qurmudigina qofaan idaala maanta malaha. Ugu dambeen ilaahay qofta kaafkiisa keenay inaan rajo leeyahay jilibka uu dhammaaday meeshu ku wareegsan uga dhamaaday qorafka jilibka la bedelaa lacag $10,000 ku baxaysa qalinkeega 11 bisha aan bay qalaan. Waxaan codsanayaa dhammaan inta ku xiran jeneraalkeega inay iisoo duceeyaan qofkii walaal ah oo qayb ka qaadan karo haba yaraatee wixii ay awoodin markintii igu soo dirtaan lambaraad aan kugu soo qori doonaa siaad anigu iyo caawisaan maxayo dhakhtarkan wuxuu dhaha anigu waa laabanaa intuusan laabanaa rabaa inaan ka faa'iidaysto. Ilaahay dadkiisa aan isugu gargaaro waxaan isugu gargaaro ilaahay dadkiisa ka fiican malaa waxaa maanta baxsato beri ay kuu horeysaa. Tan aan hayo waa raajitadii tanna waa warqadii iskaangashan laygu saaray natiijadeeda aaday u fiican tahay baa ka horma baahan dooni labada berbasa ku taabsan oo dhan maalinta ka dambeeya caadi u soconaysaa kobaha midda wax oo dhan buudka ku dhegama laga fujinaa midna buudka ku dhignaana intii xoolaalunta ka soo qabsanayso buudkaas aa u soconaysaa ilaahay. Marka ilaahay qeyr ha ka dhigo ilaahay caafimaadka noogu daro ilaahay gacantiisa daawo ha igu daro rajada sida ayada ilaahay ka dhigay farxaddeeda maanta lama soo koobi karo walaa farxadda kale la iimeeyey maqulaan yalo ayda qasanaya ilaahay dadkiisa inaad igu gargaartaan igu kalmaysaan si socodkeega dib ay igu soo laabato maxaa yeelay jilibka uu dhammaaday intaan ka bacdi dambu si socdan waxaa macquul ama wadada maraayaba in ay hal mar rugtii iska dhacdaa macquul amaba ay dhimata inay dhimatana wax yaraa ka dhiman walaa dhaktarka inta si ka dhiman. Marka walaalayaal iisoo dadaala iisoo dadaala si qalinkana nagu guuleysto dhaktarka maanta wallahi billahi rajo fiican ugu geliyey rajo fiican ugu geliyey xoolaga qaban karaayo dhahay aad aan ugu farxay wallahi billahi wamaa sidii wallahi ayaa min alhamdulillah horta maanta kuwaad ilaahay u soo qaatay alhamdulillah mid xigto runtii saa maleynayna isay noqotay alhamdulillah waxa aad loogu farxo
waayo طيب نتيجه في عنا نشاطات قريبه طيب جيلك ماشي فكر كلي وكان قاعدين سيدو كل ان ميل واحد جت اسكو هيس سفر وحر وطاوع على قاعد طاوع طاوع عطا حنوك حكينا وخذ بوغ انه قد ماشي مكان نتيجه في عنا الحمد لله خلينا المره يا لله مشكور ان كويت كويتنا قوة صحيحة لدينا قوة صحيحة لدينا قوة صحيحة مانتا مانتا إذن باهنا هاي مانتا نقرب لنكا باهنا هاي هيل إيهو إدعو مانتا لنكا باهنا كي أن وحي أودن إيسو دعي كي وحي أودن هل دور ربا لك لقاء إيسو دعي مانتا إن شاء الله حيلا ودن دلوان جوغا دور على قرب السينايان لكن أدين كان يكع هل قفة ورالة أبحين كره دي الله بحضر طبعا قفة ورالة أبحين كره دي الله بحضر من قفة البوحو أول غفة على السارة مجدتو قفة مقعاوة أنا مجدتو walaalihi dhammaantiin waa idin wada baahanahay bacdiina u baahanahay garab istaagiina u baahanahay inaan ii imaadaana u baahanahay qof dadkii awoodo oo imaanka kuwa isliya la salaayaa istaagina ugu soo boqdaan qofka markuu bukaan yahay liidar xanuunna ka galaayo xanuunka soo ahdo qof uu iman waayo haddaad ii imaada xataa waxay u dhigan tahay aniga oo macnaha aad qabka qaatay caafimaadkayga aada u salaamay aada idin salaamay dhammaantiin wixii number information hoose ugu soo qori doona